بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودوا هذا جنال كينا قعم فران إيه قلبي صافي وإذن سودوا وين عيا صومالي وين وان إذن سلام عيا ميلو بجوكتان مالي مناكسن مانتي كهر انت عن قلين موضوع عين هرت الجمعة وناكسن أنا كفائدي سنعي فرصة دان هودي ده ما دام ببري ايه هاي سيد الله رجعنا إن رمضان كي وياي لقينا يا بي إن إن نخطة ما نتك حكته وحواهات بهدي بشلار كوين كستو تاريخ أي وحكو حكميان ودنك سعود عربية وانت بدن أي ساعد علنا إن ما علنت بريتو هاي تهاي رمضان إلهي نوت الله نو جارسيو انت عن جارين وصنت كي هورن للجوكتي وإلهي أوفصدي وإلهي نجع العادي إنه حوا إلهي هون حريستون حريستي سهوا سعيو أنا جانو حوا كوي كفا إيديست إلهي أنا قديق إذن كانوا حايد الله رمضان مبارك كوي كفا إيديست الله أنا قديق بش رمضان كان مهن بل أو عنتو بالعبادة وإن شاء الله قفكي أو جرو إنه قف وحكي تبنا إنه حوا أدوية دم إنك هم واسما إسكعفي هدي قف وجرو هدي أدي خف أتوح كهلاسة إن بعض واحد بنت أجرا وحواي عفينا تراهت نوح عيب إيه ملهان عفينا تراهت واي محبكم مجابن إلا أن دونك وحي ركوم ولا كتقاي كل جين ملاحق منين مكا ما أنتم حاربا ما دام الصوم كي لقلاي وأنا خاصة قبل هنا أنا أتو مشغول إنه تمها تمها ماسك ماسكي وحاس عن وقت لو هلينين وبشي رمضان ما شاء الله إلهي خير كذا نسوها ديو وحان جعلي استي ما دام ماسك ان وقت لو هلين هو وقت عبادة وقت هول هي نوت هاي انك او مشغول كان وبدن هاي هي قبلها خارنا هي بروبليم تيم او هيستو حان جعلي استي قيدو اذن كده خيرين ان تيم هذا ومحي هاي تي مركا صور اخت دهات كبو في نيست حاق باهن هاي كان وحاق باهن هاي بخاخ كان او باهن هاي حاواي واي بجراني اولريد واي سميسين مر والبو اي مر من اخذ كان وحاواي ماذا حاواي مر والبو اي واسميستا كان وحاواي وجيك واي مر والبو وجيك بيها بريسك بيها بريسك هدا دين مركا بريسك اتدخيست بريسك اتخطيت اتقصتت بيها اتقول اكتد نص ساعة مهال ساعة ملاو ساعة انتو يهي بهدا درت هبين كامل قول اك هدا دين وجيكا ما شاء الله كريم وباهني ستاد وخروح بدن يهي بيها بريسك واي اي بجراني كان كنا وحاوي وحاي وجرو إن مرميها جيد هاني تجيت كميت أجيد هان هتنت أنكو هيستو كان وحاوي الله أص الله والخدان الله أص أص الله جيت مقيس إن أص لده هاي وهذا وتما ونكسي هاي أنا قلت جاو ذي تما ها جو صوب حيان وين ديران هاي تما ها وح بدن أيت كفاية بدون تعملها مداوات قالوا قلا قالوا قدا أص مقيس شجرة الأص إن هان عربته ما عقلاني مو أخان هذا وفي عين هتما كان وحواي مرمي واي رخصاج مرمي واي كان وحواي سنة مكي واي سنة مكي واي كان وحواي ورخة القار فرتاس شيء أنت كوي سنة أو محيه تقول جود تمه وفي عين كان كل جود أنا وصوت إيجابي لكن وفي عن وكل جود وحواي نمبر كوات أنا عرفت ذي أو كارنت جوات قال كان واي واه استعمال جري كتب وحواي وا إلها أمرك إلها بيوافجن وقت جلك هذا سوق عشتي لك أنت وحقي وجره يعني حب سودو حقي وجر حب سودو حب سودو واي وحير أيوه لغيره هي مرمية أنت أس أنت أسكو كركرية مركي يا خبوبة أنا كشبت وحن كدر صداع أو قال أنت أنا جا سدح دبع وسريد زيتون سدح دبع وحمك دبع اسمك هذا مدح حد كله فيني سدة والو ليسا سسليد اس يبيه اس كده حقلان تم هاجا ما حقدري بس سوفت يا قدري مسا بوح ما كان بس استحس بي سليد ما انا كده خيس ما حاجة سو نظيفة شو بس تم هاجا وحوادي دادنا عند داد شدا تجبك وح والب وح اني ان صوت ايجابي وسمها وح والا دحي والا يله ما تنكلي انت قبلها او بروبلم او تم هيست تم هيغ ما ديرانايا تمها وايد ديران عين هدي أتك شخيص وحول بحوي جعان واي جعان كهين واي تمها سيد جيت كوكل أنتوا هداد وراي بسيد وبي أسي سيد وصوب حايا تنتن وحوي إن ساسو كل أنتوا هدي محيت أت نفقيسد وصوب حيسا وايد ديران إسا
tan kale inta hadii gudaha uu ku jiro problem mararka qaar waxa way problem keen gudaha way anemia ku heeso HB ga gabar way timaha way daadanayaan khasab way yani wax walba oo banaanka aad ka marisid kareem walba mari geed walba mari wax walba samee dhiigaaga iyo soo laaban ee timaha ma soo laabanayaan waxa way hadii gudaha oo dhibaato uu ku jiro problem waxa ku heesta oo thyroid oo kale inta kaas oo dhan xal u helin waxa way timihiin isbedelayaan mar walba waxa way xalka gudaha way si walba banaanka wax aad marinaysid ee waxyaabaha timaha la mariyo oo maskaadka afukaadhada oo kale inta cun gudaha ka cun karootada wax walba oo banaanka aad ka marinaysid gudaha ka cun waayo gudaha waa geedkan gudaha ka soo waraabay banaankan wax ma dhibaayo labadaba inaad ka shaqeyso qurbinta laakiin hadii gudihii ay dhib ka jirto oo adiga aad daaweynaysid banaankii waxa waaye daawadii natiijo ma keenayso waayo dhibkii meesha uu ku jiro ma helin tan kale inta oo aniga tijaabadeeda kaniiniga timaha kaniiniyaal waxaa jira oo timaha loo qaato ma noocay badan yihiin laakiin aniga intii aan isdaaweynayay oo daawooyinka ii socdeen mar walbo waxaa cuni jiray sinki aan cuni jiray kaniiniga sinki sinkiga aad u timaha uu fiican yahay timuhu qaas uu fiican yahay aad uu fiican yahay hadda marmar waxa waa waa gashataa sax joog waa cunaa saddex bil waxa waa markaa cuntid waa joojinaysaa soo jirkaaga dhakhtarka waxa waa markuu kuu qoraa dhakhtar inuu kuu qoro waa miska qaadanaysay xataa fitamiinada jirkaaga haddii ay ka bataan waxa waa dhib waa soma mar walba waxa waa dhakhtarkaaga aad la socotid waay dhakhtarka maqaarka oo kaleenta isagaa timaha ku shaqaleh timahaaga dad xal aad weysay oo banaanka aad wax walba aad marinaysid asaga la tasho asaga kuusoo qoraayo timahaaga kareemooyinka ku munaasibka ku ah saliidaha wixii munaasibku asaga kuusoo qoraayo iyo kaniiniyaal kuusoo qoraayo marka aniga kaniiniga sinkiga aada u qaadan jiray dhakhtara dhiisa qoray intaa farmashiyaha tagay miska soo gadan jirin okay dhakhtara ii soo qori jiray maasha allah tabaaraka allah wax fiican oo badanna waa ka dareemay tan geedkaana waxa waa geedahan anaa isticmaalo aniga daawaadka aadan u jeclahay farmashiya waa gurigeeda aadan u jeclahay waayo adduunka hadda daawooyinka lasoo sanceeye waxa waaye dhibaatooyinkooda badan marka kan anaa tijaabiyey aad waxaan dhan asaa ka fiican aada uu fiican yahay aad uu fiican timaha haddii xataa fooda kaasii soconayso oo kaleenta waxawaaye waa ku buufine haddii kaleenta saliid ahaana u sameyneysaa saliida ku karkarinaysaa soo qandaca madax ku shubeysaa waxyaabaha timaha qurxiyo waxaa kamid xamaamzeedka saliid gurigaa ku sameysanaysa adiga gurigaa ku sameyso isbuucii ka hor inta aadan dhaqin markaas shaambada mar walba ha ku dhaqin isbuucii hal mar kugu filan tahay shaambo maalmaha kale inta waxaa ku dhaqi kartaa doobi shaambo amba balsam waxaa ku dhaqi kartaa xamaamzeed marka xamaamzeedka oo saliida caadiga adiga aad sameysanaysid gurigaaga ka hor inta aadan dhaqin aad isticmaalaysid kan geedkan aaska la dhahaa aada u fiican yahay saliidiisa ku sameysa saliid alaal saliidii guriga kuu taalo markuu qandac uu noqdo madaxa ku shub timahaaga aada wax ugu dareemaysaa foodana waxa waaye dadka timaha fooda ay kajiid maayaan aada uu fiican yahay timahaaga way soo noqonayaan way soo baxayaan wuu soo bixinaa meesha tinta ay ka dhamaatay maasha allah tabaaraka allah haddii aad rabtid timo qurux badan stresska iyo welwalka jooji timahaagana ka shaqeeya biyo badan cab wax walba oo cagaar ahna aada isukroono iskuroon soomaalida waxay dhahaan maruqdo haddaad tahay qof iskuroon jirkaaga ka muuqanaysaa wejigaaga ka muuqanaysaa laakiin markaad tahay qof ham iyo feker iyo qam ku nool oo maanta o dhan wax la ka fikiraayo masiibo la raadinaayo quruxdaada way dhumaysaa soomaa marka haddaad rabtid inaad qurux badnaatid gudahaaga qurxi nafsadaada mar walbo relakis samee isdeji qof degan noqo oo mar walbo nafsidiisa la saaxiib ee noqo tintana waxa waa sideedaba ay gacan ku hayn waayo tinta way dheedheeraanaysaa kan ilaa hadda ramadaanka insha allah maadaama xamaamzeed iyo waxaas hadaadan waqti aadan u helaynin kan waa kuu fudud yahay maka dhaqaysid markuu qaboobo waa karkarine shan daqiiqa camal kan keligiisaa fiican ana keligiisaa soo tijaabiyey kuwaan kale laakiin waa isku dardari kartaa wax barobaleen malahan waa ku buufinaysaa madaxaaga waa hooshaaga danahaaga raacanaysaa waa ku shaleynaysaa waxba mana uraayeen ur malahan dhageyaro ku darso mar walbo hadda dhageyar iyo madhaba dhageyaro ku darso dhageyaraha ee carafu ku siinaya madaxa tan kale inta waxyaabaha timaha dhameeyo gabdhaha kulligeen waa ognahay kimikada waay kimikada waa qaarkood ayagoo og maxay ahayd weli ay kusii soconayaan aysan ka dhaafeynin khaasatan jilcisada timahaaga oo normal ah oo maxay xataa haddii timo adag ilaahay uu kusii waxa waaye
gacantaada ugu shaqayn kartaa. Markaad gacanta aad ku haysid wax qurux badan oo jilicsan ay u ekaanaa oo ku qurux badnaanaa, aad dabtid aad ka shaqaysid quruxay kuu noqonayaan. Tan kalaradana waxaa kalarkan waxaa u xuntan budada ah, budada kalarka budada ee madaxa aad u dilaya, ka joojiya madaxiina bilowntahay, ka joojiya timuhu aad u dilaya. Mana kasoo kabsanays sanooyina kuu qaadanaysa inaad kasoo kabsatid jooji. Gabdhaha maxay carafta catarka madaxa mariya, timahaaga ay catar ha marinin. Suuf soo qaado madaxa catarka saliida leh, tis ku sii dhibic, ku shub suufka timaha dhexgeli, dhagaha hoostooda meel haan, qoorta meelhaaseeta ee geli. Laakiin tinta toos si direct ah ugu shubin, catarka timaha way kaa gubanayaan, wayna kaa daadanayaan, ma qurux badna. Haddaad rabtid timo qurux badan, saddexdii bilba mar walba timahaaga control. Haddii aflaaqa ay leeyihiin, aflaaqada ka jar ifood. Haddaadan jarin timihii ma sii dheeraanayan, soomaa ayadaa gubeyso sii jar, afka ka jar saddexdii bilba hal mar waxawaaye, ka jar food meelaha as leedahay leelay tinta meeshaan way ka dhamaatay, aflaaqay leedahay jar, qurxi xamaam zeed ku dadaal. Waxyaabaha timaha qurxi saliidaa kamid, usbuucii hal mar waxawaaye saliidaa iska buuxi, ku xeer ku haay, saacado ku haay, kadib ka dhaqo. Shaambada maalin walbaad ku dhaqaysidna jooji, usbuucii hal mar waxawaaye naaf waay shaambada. Doobi shaamba ku dhaqo, xamaam zeed kale ku dhaqo, ka dhaaf kareem zeed aan dhee, kareem xamaam kareema jirmaha oo markaad madaxa aad dhaqdid la marinayo oo maxay ahayd aan lahayn saliid badan. Madaxa basadan ha gaarsiinin, madaxa dhaladiisan ha gaarsiinin, timaha leh saas ku dhahay, yani qurxay kuu noqonayaan timahaaga, waana ku carfayaan. Tan kale inta waagii anaga Soomaaliya waxaa naga dhicin jiray uunsiga uu timaha daadiyo, uunsiga timaha ma daadiyo Soomaaliyeed, waana idin tijaabin kartaa. Uunsiga timaha ma daadiyo, timaha carfu kaa dhigayaa, qurx waa uunsiga timaha. Uunsiga timuhu jajaraa ayn dhihi jireen, timaha ma jajaraayo uunsiga. Wax aad u qurux badan waa daad rabti inaad mar walba aad ahaatid qof carfaayo timahaaga, uumi uunsiga qurux waa carf waa maasha allah tabaarakallah, mar walbay carfaayaan. Marka waxaan jeclaystay xoogaagan yar oo ani aan soo tijaabiyey inaan idinkana idinla qaybsado, maadaama ramadaankii la galaayo ilaahay anaga dhiga kuway ka faa'iideysto biidnillaahi alkariim. Oon waqti aan loo helaynin madaxii hay-adda waqtiga uu iska yaraanayo, dadka qaar waqtigooda aada ciriir uu yahay, ilaahay anoo barakeeyo waqtigeen. Waa ku mahadsantahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videogan video kale intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.